laga dhaxwado ay dawladdu ka dhaxwato iyo dhibaatooyinka ka taagan bariga Soomaaliya oo maanta uu madaxweynuhu ku xigeenkii budlaan imaanayo laascaanood runtii ay horeyso ta baarlamaanka waxaan aad ula yaabanay isweydiinaynaa dadku isweydiinayaa shacabka dawladdii aanu soo dooranay ee aanu u soo dooranay xilka ummadda waxay ku mashquushay waxyaabo aanay xaq u lahayn oo ah sharciyada baarlamaanka maxaa u yaalla maxaa ka galay sharciga baarlamaanka xeer hoostaalka sharciga maxaa ka galay dowladda xeer hoostaadka sharciga waa shuruuc iyagu sharciyadu ay u leeyihiin iyaga u yaalla inay ku mashquusho hanti badan ku lumiso oo hantidii ummadda ee cashuuraha laga qaadaya ay ku lumiso laaluush ay ku bixinayso ku codeeya baarlamaanka oo u codeeya xeer hoostaadka awoodda si loogu soo celiyo kuwii baarlamaanku ay ka qaadeen awoodda ay ka dhigeen awooddooda ee xeer hoostaadkooda ahaa waxaanu leenahay ninkii lahaa caanaa riyaha sanka ayay ka daadanayaan waxay u eeg tahay inay qaar badan siiga ka geli doonto sanka anigu waxaan u arkayaa dii ila legdam uu joogay isaga caawa wuxuu taagan yahay ila legdamadiye legdankii ma wuxuu keenay inuu awooddii dhaqaalaha isugu geeyo xeer hoostaadkii baarlamaanka waa wax aad looga xishoodaa waxaanu leenahay madaxweynihii dalka loo egmadee loo doortay ha lagala baxo faraha xeer hoostaadka baarlamaanka oo ha loo daayo shuruucdooda hoose taa halkaasaanka ka tegaya ta labaad waxaan leeyahay waxaa la yidhi wax rag loogu mahmaaha maaha islaam baa tidhi inta aan gudo kale eegaya baa gudahayga xumaaday war maxaa loo arki waayay soomaalilan halkay soo tawaaqa maanta madaxweyne ku-xigeenkii budlaan imanaya buu hodle laascaanoodna maanta waxay ku jirtaa kayra kayru maxay dawladdu weydiitaa maxay taa kayrdaan ugu diran weyday maxay taa ciidamadeeda ugu isteebgareen weyday waxaan leeyahay ha la eego hareero soomaalilan baa maanta qaybisii go-aysaa budlaan raacaysaa taa ha eego anigu halkaa ayaan kaga baxay nin baa wax inan dhalay baa nin baa ina dhalay inan tibu taag waayo naina yahay joog naina yahay joog naina yahay joog inantiyo si socoto mu arkaa aadambu u yaal wuxuu ina yahay kuu taag waayo dakhla kaa yeedha walaaki doonaa bu horta xirsi loo taag waaye xirsi loo taag waayo adeerkiiye wallahi dakhla ka yeedha ayuunbaa horta ayaa la yaabi doonaa taas waa mid waana waxa weyaan shalay ooyeen waan loo ognay kursigii baanu saarnay maantana way ooyaan sidu ninka loo sheegay laascaanood ma ka dambaynayso madaxweynaha boohooda yimi horurtan laascaanood buu imanayaa badhanna horu u tegey cabdiweli gaas ceeri gaabana waa ogtihiin oo waxa weeyaan waxa uu ku hanjabayay inuu waddo u samaynayo oo kasoo bilaabaya xagga shisheen waxaa ma arko waxa ku dhacay weershi cudurkan leeya weershowga ee dadka ku dhacay inuu isku jeestaan ayaa siyaasaddii ku dhacay dowladda labada indhood bay isu jeedaa waxay arkayaan gurigan xiga waxay arkayaan qofkan xiga waxay arkayaan siyaasigan xiga waxayna si siyaasadeedba ku dhacay madaxweynaha waddanka ay ugu dooranayn in badan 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 afka laga dhowray madaxweynuhu waddanka ma xukumo saaka waxaa caddaana oo aan maragma doona ama universal lagu eriyo ama nin siyaasiya ha lagu xidho inaanu waddanka xukumin maadaama isaga oo jooga leber buul xisi waxaan ogaa kaga hadlayay maadaama isaga oo maqan xisi lacag ku qaybinayo burco ku qaybinayo madaxtooyada oo xildhibaanada ku qaybinayo maadaama oo waxa weeyaan madaxweyne sila toddoba sannadood aslam ahaa baanan uga wada shaqaynoon aslam lahaa meel kasta uu ka qodbanaya uu ka hadlayay waxa weeye madaxweyne siilaanyo sidii loo doortay fagaara mayma qayryada kama hadlin taargeysa taburco taer gaabo waxaan maqan laasaqda dhexe labadii habeennimo madaxweynuhu wareegta soo saaray madaxweynaha wareegta soo saaray muxuu maalintii soo saari waayay waa isweydiin su-aasha horta soomaa la isweydiiyey midda kale waddanka ma inqilaab baa ka dhacay inqilaab alcaskariya miyaa ka dhacay sidii oo waddanka inqilaab baa lagu qabsaday madaxweynuhu miyaan cod ku iman dadkan uu la dagaalamaya miyaanu dadkii doortay ahayn arrinta buu hoodle wax loo dulqaadan kara maaha dowladda jawaab degdega ka bixiso buu hoodle in madaxweyne ku-xigeenku yimaado baritaan laascano tago baran tago wax la aqbali kara maaha madaxweynaha lagu ahaan maayo sidaa waxaan u sheegaynaa dadweynaha soomaalilan xukuumadda golayaasha qaranka dhammaantood ogeysintaasaanu siinaynaa mana aqbali doonno haddaan nahay dadweynaha waa weyaan naga ayaa haddii wax ka qaban waayaan arrintaa ka dariri doonna
يا سيدي يا وحوي يا وارد أنا يدوب هذا من حولنا دور أساسنا من سكون دارته في ماذا؟